هدو دولادو بلغان وحا كاقبط داني قوتك إلقارة كويقة إنانا الهد وحا كده شعر رابي ليين ملا بيالانا اوديد بعريقة بيو نلق قلين علي مريحانو بين والبوانو مقلينا بلي باقو قدن بيها كتيرة وابين تاسو halkani waa degmada godoweyn ee ka tirsan gobolka saaxil isla markaasina deegaan oo manaa way booyduhu biyaha u soo dhaamiyaan ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya muddo 2 sano ka hor ay ka bilowday qodista balli weyn kaasi oo markii dambe qabyoobay waxaana dadku deegaanka ay sheegeen in balligaasi ay joojisay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya dadka deegaanka ayaa waxa dhalilay xoogan ay u soo jeediyeen wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliya iyagoo ku eedeeyay in balligaasi ka joojiyay waxaana xukuumadda Soomaaliya ay ugu baaqeen in balligaasi ay si degdeg ah wax uga qabato isla markaana ay dhameystirto waxaan ahay waashmaan godoweyn balli wasaaradu ay ka qotay sanadyo badbay imka ayuu qabyaha waxaan ku rimo dhameystirna in badan baa ka dhiman balligan inay wasaaradu hoos u eegtaan doonayna aad iyo aad baan dawladda uga cabanayna balligan wuxuu ku sigmayba in cadceedii mushamacii markay ku dhacday ay biyihi ka xiran yihiin inuu googooba cadceedaas uu ku sigan yahay dadka degmada godoweyn ku nool booyadaha uga soo dhaamiya cadaadli agteeda booyada soo dhaamiya baahida biyaha godoweyn foosadu ama waa konton ama waa apartan markay noogu dhow imika baraagaha iyagoo wax noogu jirjiraan waxa laga yaabaa in laga siiyo 25 kun anaanayay dadkuna ummadda dawladda ummadaha kale hay'aduhu waxay u qabaan inaanu dhul buyeera joogno oo buureliya mise joognaha raadkii u daran ayaa nagu haysta cali marreexaan waxaanu leenay haddii aanan ahayn dawladda iyo dalka aanan wax ku lahayn dee waxba noo wax qabani haddii aanu dalka iyo dadka meesha ka midnahay oo Soomaaliland darnahay waa inaad si degdeg ah balligaa wax uga qabato dhul aad marmarisa waanu aragna habeen walba TV-yada waanu aragna qaar sheegaya yidhi godoweyn dhaan baanu dhis ayaa cadadaana nagu keentay haddaanu u dhisteen kaalay oo eega dawladdu balligan waxa ka qabato haddaanay reer goodka ilgaara ku eega inaanay lahayn waxa ka dhashay ciraabay leeyihiin malaa balligan annaga maalintii dee layidhi beertan bixiya balli baa laydinka qodayay waanu ku farxnay aad iyo aad baan ugu farxnay waxaan sir biyaha helaysaan dee maxay hayday halkan baa jannay idinka soo daahiraysaa ininkii dee deegaanka annaga deegaanka nala midaba annagu beertayadii waanu bixinay beertayada waa la qoday bartanka lagu dhuftay maxay hayday in biyaha idin soo baxaya baan dee islahayn laakiin balligii wuxuu noo sameeyay annaga dhib buu noo sameeyay bac la dhigay bacdii dee biyo ma gelin biyihii dhan walba way ka xidhan yihiin hinta yaree ku gororta dee marka waxay hedayeen soo celiya dadku hintina dee ciyaarkii maxay heday xoolaha dhibay noogu noqota oo way dhex galayaan iyagii baan gaar ka haynaan ilaalinayna iyagii baan celinayna markii hore idanka maxamed xasan dirir isaga asaaska lahaa isagaan hagaasimaas isaga noo keenay in calaamada isaga istaagay marka balligii dee markii uu soo baxay hintii horu uga sii socon lahaa ee inankii ciyaar yiri shaqadii uu ka tagay hintii uu ka tagay baa halkii uu istaagay balligan waxaan u qabnaa baahi weyn haraad baanaan u qabnaa waxaan nahay bulshadan meesha wax la yiraahdo qarbed god aanay ka tirsan tahay dee haraadkii aan u qabnay la noogu qoday kama hayno waa kaasoo waa qabyo waxaanu doonaynaa in la noo qabtiro oo la noo dhameystiro balligan wuxuu ku soo bilaabay maxamed xasan dirir baa bilaabay reerkii lahaabay bixiyay hadduu bixiyayna bixiskii dee waa kaasoo waa baaba caruuraha iyo xoolaha laga celiya waashmaan baa maalin oo dhan taagan daaradda biyaha inay dhammaystirto xanibaadda ka qaado balliga lanoo dhammaystiro lanoo furo oo wixii ka qabyaa dee haddii kalena la naga aaso cali mareexaano been walba waanu maqlaynaa balli baa go-a u qodan biyaha ku jira waa beentaas biyahan waxaan ka soo dhaamiyey meel fog oo dheer in badan bay inoo jirtaa biyahan aad arkayso maxanaad ay saakayeen tigoon arooray marka maxanay berkad baan tegay berkadii ninkii lahaa wixii igu yidhi lacag biiga soo siiyey biyalaan awoodeed biciriiga biyuu nala galeen caruurta weli maan gaadhin oo maxanahada waxba weli ugumaan karinin marka maxanahadaayay biyalaantaasaa jirta mar dhexdana ma halkan balli laga qoday balligi waa qabiyo bacdi maxanahadaayay cidlay ku taallaayo hog baa xurfad baa meel laga qoday la leeyahay balli baa laga dhigayaa maxanahay kama hayno wax biya biyalaantaasaana haysa maxanahadaayay dee meesha foorsanbal ahaan bay meesha loo leeyahay balli baa jira aanu ka qodnay daimika sanad iyo bara ayaa dhaankani oo sidaa u xayiraa Cabdirasaaq Qaasin telefishinka saab berbera.